gaari waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey oo lagu sheegay inuu ahaa sarif ayaa ku qarxay inta u dhexeysa dalcadda cabdiqaasim iyo tarbuunka, waxaana uu khasaaro xoogan u geystay dad shacaba waddada marayay. Halka uu qarxa ka dhacay waxaa marayay baabuurta waardiyeysa UN-ka ee loo yaqaano Dugub Security, iyadoo qaraxa uu aada u xooganaa uu waxyeeleeyey dadweynihii waddada marayay iyo arday dhiganaysay iskuul ku yaalla goobta uu qarax ka dhacay. Ciidanka booliiska ayaa sheegay in 8 qofood ay ku dhinteen ilaa 17 qofoodna uu dhaawac ka soo gaaray. Gaaritii gurmadka ambalaaska ayaa dhaawacyadii dhimashada ka daadguray goobta iyadoo la geeyay isbitaalada ku yaalla Muqdisho. Gaadiidka cadibilaha loo yaqaano ayaa goobta ka jiiday 3 bajaaj oo waxyeelo ka soo gaaray qaraxa, waxaana goobta ka socotay hagaajin ay sameynayeen maamulka gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyiinta qaraxa waxaana maalmihii ugu dambeeyay Muqdisho ka dhacay falal qaraxyo, iyadoo ay inta badan waxyeelo ka soo gaaraan dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.